بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوا هذا برامج كما عصب وهذا هنا كلا دوجا برتين برتين برامج هو حكوب دونا وركي وجودا بيا الدنيا كبد عقته وحيل غيري وكل ما دي حالي طول كوب كيويفا تشامبيونز ليغا باريس سان جيرمان أو وجودا بين أفك عيدا ودرتي باير مينيخ جلسي oo hal lugba ka soo dhigtay wixii labada lug lagu qabanay wiliba sii ilaamisay sanadkan in musharaxa koowaad ee u tahay koobka wiliba wax badan baan ka hadli doonaa taariikhda sida markale isu soo celinayso iyo wiliba warkii suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale ka marnayn kulamada reer khamiis ee caawa la ciyaari doono kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan التاريخ هذا الذهب هذا الحصاد هذه المسيرة هذا الذي كتبوه اليوم واحتفلوا به بالتأكيد طوال التاريخ مبروك هذه اللحظة لكل عشاق البلون لكل جماهيرهم احتفلوا وارفعوا الكأس عاليا kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusubad iyo nagu cusubtahay daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga aanu ku bilownay abeenkii xalay toole waxa la ciyaaray tartamo waaweyn oo aad u xiiso badnaa isla markaana aan saalanayn koobka UEFA Champions League ayaa la ciyaaray intaan bilaabinse waxaan ka codsanaynaa daawada like inaad nagu dhiirigelisid Bayern Munich abeenkii xalay toole afka ciidaba loo daray isla markaana guuldaradii ugu horeysay ayaa 19 kulan oo iyadu ciyaartay tartankan ka soo gaareysa koobka UEFA Champions League gacanta Paris Saint-Germain wiliba rikoorkii guulaha Enzo Fernandez waa la soo afmeeray laakiin tani waxay ka dambeysay 19kii habeenimo markii la baasay ciyaartii la wada sugayay taasoo ka dhacday Bavaria Groundkeeda Allianz Arena nadiga Paris Saint-Germain goolka koowaad Kylian Mbappe bay ka heleen kor inta uusan ka labaad ku darin xidiga Marquinhos oo iclaamiyay natiijada 2-2 waxba inay tahay laakiin ismayan dhiibin kuwa Jarmalka goolka koowaad waxa uu dhaliyay Mujomba Moutinho wiilkii hore ee kooxda Paris Saint-Germain markale Muller ayaa kooxdiisa ka caawiyay natiijada inay ku soo noqdaan 2-2 ayaa iclaamiyay ka hor Kylian Mbappe oo isagu ka ifayay habeenkii xalay toole Neymar Jr isaguna cajiib waa sidaas ayaana marka 2 gool uu dhaliyay Kylian iyo 2 caawin uu sameeyay Neymar ay ka caawisay in 3-2 kooxdoodu ay ku adkaato. Paris Saint-Germain waxay ku guuleysatay inay soo afmeerto rekordkii guulaha ee Bayern Munich sanadkii 2019 ayaa u dambeysay oo laguna garaaco tartankan 18 jeer way guuleystay midna barbaro markii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee PSG 4 gool darro ugu dambeysay ee soo gaarta Bayern Munich tartanka koobka UEFA Champions League-na ka soo gaarta waxay ku dhacayeen gacanta 4 tababar oo kala duwan ninka Hainz lagu daray Carlito Ancelotti iyo waliba Niko Kovac iyo xalay toole oo ahaa Enzo Fernandez xidiga Kimmich 10 fursadood ayuu abuuray habeenkii xalay toole kulankii Paris uu ka hortagay laacibkii ugu badnaa kulan gudahii aan isada ugu badan abuura wareega 8-da waxa uu xidiga Mesut Ozil malakii buu ka tirsanaa Tottenham 2019kii buu markaas ku abuuray 2-10 jeer ayuuna markaa fursada abuuray Kylian Mbappe 8 gool buu isagu ka dhalinayaa xilareedkan Champions League waana tirada ugu badan ee hore u dhaliyeen raggii Faransiiska soo maray Wissam Ben Yedder 2018-19 iyo David Trezeguet oo isagu 2001-2002 sameeyay macnaha daada la jira ayaa rekordkii Trezeguet la soo laabay oo meel la dhigay marka la eego tan iyo xilareedkoodii ugu horeeyay iska barbar ciyaaraan 2017-18 Neymar iyo waliba ninka kale Kylian waxaa la tilmaamayaa 10 gool ayay iyagu midkoodba midka kale uu ka caawiyay waliba xitaa 2 laacib oo sida gool isaga caawinaya oo tirada gaaraya labadooda unbaa ka jira PSG wax kale oo ka nool baa PSG jiraba PSG waa kooxdii ugu horeysay ee kulan koobka UEFA Champions League 9 daqiiqo lagu tuuro koob iyo 30 shood ugu yaraana ay guuleystaan
كوبي صدن شود بالغوتور وانا قوليستن هوري ارسنال باسميسي لابا اي صدن شود بالغوتوري ولي بحيط تايقو بنانك كو عياري بيعيد غالسترائي باسيدا سياشي ديسمبر لابا كنا فريا طبانكي لكن هادنا وي قوليستن نادية كوبا دعاكت باريس انجرمان كوبي صدن شود بالغوتوري كولن كي باير مينيخ وانا تردي اوغو بانديد انت لابي لابي ديوان جلين تاوبتا لابا كوني سادح لابا كوني افر باير مينيخ ان لابا قول لغا داليا قيب تهوري كولن جميوني سيغا وحي نغاني سامركي اوغو ريسي تانيو سبتمبر لابا كون تدبي توان تانيا لابا كون صدحي توان افري توان نيمار جونيور وحاو سو كوبكي وفا جميوني سيغا إن كبدن شن إيا لباتن إساقو سدو كالجاني سيبادن أبوري مركا نيمار جونيور أبسولود ويلكا وعجيب قول كي كيليان إمبابي إساقو كغدالي باير مينيخ بغلا فرتني سيقال سكن كيليا وحاوا كي أغوري إي باير مينيخ سيد دكسيما لغدالي مرحالة ده بوك بحدا إي كوبكي ويفا جميني سيقا تان إيا مارسو لباكوني طبان وقتيقا سينا روني أيا لحدني سدح سكن إساقو غشوبي نيمار لبا قول بو إساقو عاويي وليبا لبا فرصاد بو أبوري كيليان لبا شود بو توري لبا قول بو نو بدلي هادابا مانوال نوير هبين غروح بدان حالي موسان قادن لكن وحن كون شيقي دونا نينكا توبان شود يكب بدن بدبادية حالي تولي جيسي يقرون كا نينكا ليرادو ناباس سدح قول هاي ايا تاريخ دو كو قول استي توبان قول يكب بدن اني بدباديان وانا مانوال نوير او مدريد كهور تغي لابا كون تدبي توبان مركاسينا كواتر فاينال كبايا هاي نينكا ليرادو مارجيسين يوفنتوس بو كهور تغي لابا كون كوبي لاباتن وريقا بوك بحدا أي هاي توبان قول أيو بدبادي نيكالا إيراهدو ناباس أي حالي تولي ساقونا توبان قول يكبادن بدبادي مركا لغال ديو فرصدي هي هيلين نادي كوبا داعك تباير مينيخ كواترا فاينال كبان لغو عياري باير مينيخ ديبا تعولوس با سوغار تيري كور كيدي نوالا سوغا بغبي ساقالي توبان كولان قولان بيهيغو هايين لباتن كولان بيهيغاري لهايين لكن هوري يونايتد با ريكور يدو هوي ستي لباتن كولان يكبادن أوي أمبيتين هايين Champions League marka laga hadlayo tartankan siyaasi daraadid the only one Manchester ba rekordka ahaanaysa iyagu rekordka bay heystaan inkastoo hadda aysan ka ciyaarin laakiin horeba ay u sameeyeen 2007-2009 intii u dhaxeysay marna lama taaban dhinacooda guuldarro lama soo gaarsiin Bayern Munich ayaa doonaysa rekordka 2019-2020 inay sii dheereysto laakiin halka baa lagu ekeenaya 19 kulan halka buu markaasii isagu ahaanaya waliba 20 kulan ka badan ayagu ahaayeen AMB United Hansi Flick waxa la yahay hadda 7 kulan ba marka guuldarro ay ka soo gaartay marka leego tartamada waliba xitaa wuxuu haystaa 6 koob oo ku jiro koobkii UEFA Champions League waxaan ku sheegayaa 3 xidig ayaa caawiyay 30 gool ka badan no Champions League waa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Angel Di Maria oo xalay toro ku soo biiray. Marka laga hadlayo Mauricio Pochettino waa tobarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay inuu garaaco Hansi Flick tartanka koobkii UEFA Champions League kulanka tirsan. Waliba Thomas Muller ayaa isagu dhaliyay goolkiisa 48aad. Waxaan u barbareenayaa Zlatan Ibrahimovic iyo waliba Shevchenko marka laga hadlayo tartanka koobkii UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Bavaria habeenkii xalay toro waa la garaacay. PSG macallinkeeda Tino waxa uu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay natiijada isla markaana muwaqif adag iyo waliba ilbiriqsiyo adag ay soo mareen laakiin ugu dambeyn laacibinta naftooda ay u horeen ciyaarta wuxuu yiri ma ahay maxsaalan inaad guuleysid laakiin marka aad sharaxaysid go'aannada iyo waliba tactics waxay u badan oo ku saabsan wuxuu yiri marka aad guuleysid waxa fudud inaad sharaxdid qaabka aad u guuleysid iyo waliba waxay u badan oo sidaas yahay laakiin laacibinta ayaa naftooda u horeey wax badan u sameeyay buu leeyahay wuxuu leeyahay marka aad guuleysid waxa fudud ina sharaxdid go'aannada aad qaadatay waliba waxyaabihii aad saxday isagoo qosleeyay buu yiri laakiin wax walba iyo fadliga garoonkii wixii ka dhacay laacibinta ayaa markaasii la buulayay sidoo kale wuxuu sheegay laacibin cajiib ah oo naftooda u horay in garoon gudiisa ay ku jireen sidoo kale wareega 16ka natiijada lugta koowaad ay ka heleen ayuu sheegay inay ka duwan tahay marka leego ciyaarta quarter finalka waxa uu yiri Barcelona waxaan doonayna anagu inaan gudubno lugta koowaad waan guuleysanay ciyaarta way ka duwan tahay buu leeyahay sidoo kale waxaan ku guuleysanay Bayern inaan garaacno waliba Kylian Navas ciyaarta wax weyn buu sameeyay haddana wax badan buu sameynayaa buu leeyahay xitaa Nasser Al Khalifi ayaa ka hadlay abeenkii xalay toole wuxuu sheegay in naadiga muhiim u tahay guushan ay gaareen isla markaana 3-2 ay ku guuleysteen laakiin waxa uu yiri shaqo adag baan qabannay qaybtii hore waan soo gabagabeynay buu leeyahay qayb dambe baa harsan toddobaadka dambe ayaan arki doonaa buu leeyahay ninka la yiraahdo Nasser Al Khalifi ayaa isagu wuxuu sheegay ciyaarta inay saalneen isla markaana ay ku faaniyaan laacibintii waliba qoliyaha tababarka iyagu haystaan ninka la yiraahdo
oo Thomas Muller ayaa isagu ciyaarta ka hadlay wuxuu yiri waxa waajib ahayd gool badan inaan dalna buu yiri laakiin nasiib darro ma aanan sameyn buu yiri tobraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Hansi Flick ayaa isagu wuxuu sheegay in dhaawac uu ahaa ninka la yiraahdo Goreska oo ciyaarta laga saaray sababtaasina ayaa sababtii bedelka uu u sameeyay sidoo kale ninka Daxler ayaa si weyn u aamanay Kylian Mbappe isagoo sheegay laacib ka duwan kuwa kale inuu yahay isla markaana waa laacib cajiib uu leeyahay Bayer hadii ay Lewandowski haysato ama xitaa hadaysan wadanin anagu guul baan u nimid waana guuleysanay haddana waxaan doonaynaa inaan gudubno buu leeyahay Mbappe ayaa wuxuu sheegay isagu inuu doonayo inuu guuleysto mar walba anigu waxaan doonayaa buu yiri in ciyaarta aan go'aamiyo wax badan aan sameeyo Bavard oo isagu ciyaarta ka hadlay wuxuu yiri Bayer waxay mudnayd inay guuleysato isla markaana waan arki doonaa dhaawaca Marquinhos ayuu ka hadlay Pochettino isagoo sheegay in la baari doono waqtiga soo aadana si rasmi ah loogu dhawaaqi doono Jomba Moutinho ayaa sheegay in si weyn ay ugu xun yihiin isla markaana gool badan ka dhashay hadaba UEFA waxay soo saartay xidiga ugu fiican ee loo codayn doono iyo waliba goolka toddobaadka tartanka koobka UEFA Champions League toddobaadka laacibka ugu fiican afar xidiga ayaa loo sharaxay oo UEFA u sharaxaysa waa Kevin De Bruyne oo ka socda Manchester City ninka Vinicius Jr oo ka socda kooxda kubadda cagta Malaki Madrid iyo waliba naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe iyo Jorginho kooxda kubadda cagta Blues Chelsea afarta xidig ayaa ku tartami doona laacibka ugu fiican toddobaadka goolka ugu fiican toddobaadka goolkii Kevin De Bruyne isagu dhaliyay Dortmund shabaqeed oo ku hubsaday ayaa noqon doona gool u tartami doona goolka toddobaadka goolka labaad wuxuu noqon doona xidiga Vinicius Jr kii uu ka dhaliyay Liverpool kaasoo laad cajiib ah uu ka helay ninka la yiraahdo Toni Kroos baaskaas oo isagu ah mid saaxir ah waliba goolka saddexaad waa Mason Mount kii xalay uu ka dhaliyay FC Porto kaasoo unbelievable ahaa aadna loo amaanay lagu daray Kylian Mbappe oo isaguna habeenkii xalay tole goolka saddexaad ee ciyaartu ku gaamiyay cajiib u ahaa Chelsea habeenkii xalay tole way ciyaartay FC Porto inkastoo ciyaar wanaagsan soo bandhigtay haddana waa la dilay oo khibrada baa lagu gaaday laba gool iyo waxba ayaana laga adkaaday Benjil waliba wiilka kale Mason Mount ayaa kooxda kaga filnaaday waliba goolalkaasi waxay siinayaan kooxda kubadda cagta Blues in la yiraahdo sanadkan waa musharax hoggan ama mid koowaad ee la dhigi karayo koobkii UEFA Champions League ku guuleysan kareysa wuxuu noqday Mount laacibkii ugu yaraa ee marxaladaha bugbaxda gool ka dhaliya 22 sano 87 cisho ayuu rekordkaasi ku dhigayaa halka ninka Tuchel isagu ku noqday toobarihii labaad ee Chelsea saddexdiisa kulan ee ugu horeeyay marxaladaha bugbaxda isagu guuleysta hore ninka la yiraahdo Dimitayo ayaa isagu rekordka u dhiga 2012 waqtigaasina Chelsea way ku guuleysatay Oxono hadaba nadii kubadda cagta ee Porto wiilkeeda ninka la yiraahdo Pepe 38 sano iyo 4 cisho ayuu ku noqonaya laacibkii labaad ee ugu daaweynaa marka la eego heerkan isagu ciyaara ninka koowaad waa ninka Ryan Giggs oo isagu United 2014 iyo 4 sano isagu jira kooxdan isagu midabkeeda difaacayay Christensen clean sheet buu qaadanaya 12 kulan oo markaa isagu ku soo bilowday naadigiisa xulkiisa clean sheet buu wada qaadanaya halka Eduardo Mendy 7 clean sheet isagu waysto nariga kubadda cagta Blue Jersey marka uu matalayo waliba xitaa absolutely wilka waa cajiib marka la eego Chelsea sanadkan ay ku guuleysanayso koobkii UEFA Champions League waxa kaaga daliila Chelsea Dimitayo ayaa kooxda waqti dambe qabtay xiliyareedka Napoli bay qabsadeen 4 gool bay kaga adkaadeen Benfica bay gool iyo waxba ku dileen mar labaad hadana 2 gool iyo gool bay ku dileen hadana Barcelona bay gool iyo waxba ku dileen kan dambe 2 iyo 2 bay galeen kadibna Bayern Munich bay barbar la galeen koobkana way ka qaadeen marka sanadkan Chelsea waxa la yahay Porto halug bay ku dhaafeen waliba xitaa lugta dambe waxba badan lagama daawanayo ciyaarta baa la yahay hadda semi-final bay seesu ku joogan hadii ka sii gudbaan na finalka bay tagayaan wana qaadi karayaan marka Chelsea musharax kale xoogan baa la tilmaamaya sanadkii 2012 Napoli bay ka hortagtay Blues John Terry Frank Lampard baa markaa u kala dhaliyo Ingiriiska xalay toorana waxay ka hortageen Porto Mount iyo waliba Benchilwell ayaa u kala dhaliyay macnaha Chelsea imeel u socoto waa dareemaysan sanadkaasina xalkoodu ma qorux badnayn markaas baa tababare xilareedka barkii qabtay haddana waa sidaa tababarihii waa kan ama sanadkan sanadkii Chelsea tahay aan aragno markaa hadana horyaalka waddankaasi Talyaaniga waa la ciyaaray habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo guuleysanaysa 10 kulan oo xiriir isla markaana kamid qaybta dambe ee xiliyareedka waa naadigii ugu horeeyay taariikhda iyadoo sameysay 2 gool iyo gool bay xalay tole ku guuleysteen rekordka bay dhigeen Inter Milano marka waa ka 17 gool buu isagu dhalinayaa 14 kulan ee markaa gurigiisa uu ku ciyaaray absolutely waa kacsan yahay Inter ciyaartoodu waxa laga diiwaan geliyay bulbasiishanada ugu yar marka laga soo saaro markii ay ka hortageen waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeeyay tan iyo 2
Juventus marka rekord ka baheysanaysa nadii kubada cagta ee malaki Real Madrid ayaa ciyaari doonta kulanka Clasico Barcelona ay la ciyaari doonta amaaliqada Catalonianka hadaba waxa uu sheegay Sergio Ramos inay ku hor dhibaatooday ninka Messi wuxuu yiri mushkilada dhowr ayaan la kulanay sanadihii Messi uu ciyaaray Barcelona wuxuu yiri hadii Messi Barcelona aysan lahayn koob badan baan ku guuleysan lahayn sidaas daradeed hadii markaan la ciyaari lahayn malaha koob badan ba sanadahan ku guuleysan lahayn buu leeyahay Lewandowski miyuu ciyaari doonaa lugta labaad maadaama xalaytoore kooxdiisa u dhutisay wareysi buu siinayay Sky Sport wuxuu yiri wax walba aan u sameyn doonaa sidii garoomada aan ugu soo noqon lahaa laakiin wuxuu yiri marka aan dareemo xaaladeedu inay wanaagsan tahay ayaan ku dadaali doonaa garoomada inaan ku soo noqdo marka saas bay noqon doontaa sidoo kale Jesse Lingard nadiga kubadda cagta Manchester United war bay keentay waxay sheegtay 30 milyan inay ku iibin doonto wiilkan waxa maadiye doonaysana lacagaha lagu siinayo Andre Belotti nadiga kubadda cagta Roma iyo Milan ayaa isku haysta marka labadaan naadi waxaanay doonayaan wiilka kooxda kubadda cagta ee Turin Belotti oo iibin doonta labadaan naadi ayaa suuragal marka inay siiso Corriere della Sport ayaa marka warka qoraya baa leeyahay guud ahaan intaan soo xirin barnaamijka caawa kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa quarter final ka reer khamiis ee Europe League la ciyaari doona 10 fiidnimo Ajax iyo waliba naadiga kubadda cagta Roma oo ciyaari doona naadiga kubadda cagta Arsenal iyo waliba markaas Lazio Braga iyaguna way ciyaari doonaan 10 fiidnimo waxa ciyaari doona Villarreal iyo waliba Dinamo Zagreb sidoo kale Granada iyo Manchester United baa ciyaari doona isla 10 fiidnimo kulamada hal waqti bay soo gali doonaan mana sahlan baa leeyahay gudan barnaamijka maxaa cusub anaga intaan kulmi doona barnaamijka madamada sara فرحة غير عادية لأسود لندن غيبة أمل لا توصف عند الوصيف مشاعر مختلفة في أرضية الميدان مشاهد لا توصف لفرحة لاعبين تشيلسي صور تعبر عن الحلم الذي تحقق اللقب التاريخي عن بطولة أسطورية عن تشامبيونز ليج أصبح لهم عن قارة أصبحوا أبطالها مبروك لأسود لندن مبروك للبلوز تشيلسي تتويج مشاهدينا عن بلوز تشيلسي في مراسم البطولة في مراسم الحلم في مراسم التواجد على المنصة مع الكأس الغالية مع المجد الأوروبي مع لقب دوري أبطال أوروبا مع كل هذه الأجواء وأكثر مع الاحتفالات القائد الذي سيتقدم الذي سيرفع اللقب فوق الرؤوس أي أجواء أي لحظة تاريخية البلوز تشيلسي وسود لندن أبطالا لأوروبا مبروك من الأحمر هذا التاريخ هذا الذهب هذا الحصان هذه المسيرة هذا الذي كتبوه اليوم واحتفلوا به بالتأكيد طوال التاريخ مبروك هذه اللحظة لكل عشاق البلوز لكل جماهيرهم احتفلوا وارفعوا الكأس عالياً